Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu isugu yimaadeen maanta ayaa ku dhawaaqay in dalku galay xaalad bini'aadannimo oo degdeg ah, taasi oo ka dhalatay abaaraha ku sii baahaya qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, culimmoodiinka, ganacsatada iyo beesha caalamka inay qayb ka qaataan dadaallada loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu, sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadannimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimada diinka, qurbajoogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed, inay si mug leh uga qayb qaataan taakulaynta dadka oo abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajaynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad abaareed oo aada u daran kadib markii roobabkii dayrtu aysan sanadkan ka diin qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo, ayaa ka mid ah gobollada ay sida baan u saameysay abaarta Soomaaliya ka jirta. Maxamed Cabdulaahi Baxnaani, CBA, Muqdisho.